Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Muhanad Yare Official. Walaalahayga ama asxaabteeda, maanta waxaan idin wadaa mowduuc ku saabsan ayatul kursiga, faa'iidooyinka ay leedahay. Aan u guda galno. Haddii aad akhrisid walaal, marka aad gurigaaga ka baxayso, waxaa dhan walba ka ilaalin doona malaa'ig aad u badan. Walaal, haddii aad akhrisid marka aad gurigaaga soo galayso, gurigaaga faqri uma soo dhawaan doono. Walaal, haddii aad akhrisid marka aad wax qaadato kadib, waxaa 7 jeer ku kordhayo ajirkaaga Ilaahay xagiisa ah. Walaal, haddii aad akhrisid habeenkii inta aanan seexan ka hor, waxaa ku ilaalin doona habeenkaas oo dhan malaa'ig. Walaal, haddii aad akhrisid kadib salaad walba oo aad tukato, shayga kaliya ee adiga iyo jannada idin dhaxeeya waa geerida oo kaliya. Walaal, ku dadaal xili walbo inaad ayatul kursiyaadan iloobin salaada ka hor ama salaada markaad tukato. Sidoo kale gurigaaga markaad ka baxayso inaad akhriso. Sidoo kale markaad seexanayso ayatul kursiga waa muhiim, wax walba muhiim u yahay. Shar kugu soo socda hadda markaad akhriso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka xijaabo. Walaal, ku dadaal inaad xili walba maskaxdaada qalbigaaga inaad ku hayso. Ilaahay qalbiga noo nuuriya anagoo dhan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.